Şippe, şippe, şippe. Aşağı kirama, kirama. Sopod wakana, wakana. كان سوقي يمد كوحي مارتي تويزدي تويزدي نايت تريديشن كعيار جري او مارتي هم والبوت هذا اللي ديلو مدل لسو عيار هاي مارتي مقالدا ان ترونتو وحي مارتي عاوة اي مارتي اسمين حفلة مارتي عسومة اسمين قاسمها جود هون كيبل تي في مارتي محمد شيخ محمد عبد الشيخ الك او نوقي يمد مارتي سو ودن كاسومال لان مقالدا هرقيسة oo intan u yimid wax barasho maaragtay cilmi kororsi maaragtay ku saabsan saxaafada oo mar dhawna maartay noqonaya hadduu la yiraahdo marka xafladda ayaan furaneynaa sida caadada ah maadaama aanahay maaragtay dad islaama waxaan ku furaneynaa quraanka kariimka ah bismillaahir rahmaanir rahiim watini wazaytuni wadduri sinina wa hada albalad alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim thumma raddadnahu alasfala safilin إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين إلهي وحن كبرينا آياتها قرآن كريم كان إلهي نغان فعو ولكن محمد عبد الشيخ إليك نا إلهي وحن كبرينا إنو دلكي هويو سمكو غارسي دمان دتك ان عشر شرف تن سوق من قابينا وحن لا يهي حنبليو دمان اخيارتي كسو قيب غشاي ان عشر شرف تن لوغو تلغلي ولكن إليك gudoomiyaha aad u maasantiin waqtigiina qaaliga aan siiseen in cashadaan waxa u qabtay walaalkeen ilig in dhalinyarada Tuesday night traditional so called Tuesday night nation ilig ayarii oo kasoo qayb galay Tuesdayda aadan ugu soo dhaweeyay habeenada ugu horeysay MVP uu qaatay 6 goolna uu naga dhaliyay asagoo mitilay kooxda warsheed oo gaaminayo legend Cali Gurey en haddana insha Allah weekan uu baxaya waxaan jeclaan lahayn inaan ku sii sagootino inuu badiyo waas ka sii cafinayna kolay aniga waa ka soo horjeeda ayaga marka aad u maasantiin kasoo qayb galka kasoo qayb gasheen cashada Tuesday night nation waxa uu gaamiyo walaalkeen marna legends la wada yaqaano Mr Cali Gurey oo wada taqaanan dhammaantiin baa waan idin salaamayaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa in ciyaartoy badan aan wada ciyaari jirnay halkan aanu ku kulanay qaariga horeeyay sida Cali Gurey oo kale Cali Gurey lama ciyaari jirin laakiin sida Faris iyo dhalinyarada ee Cumar iyo Khalid iyo jooga xalane Cabdi Nasir oo lafii hore reer Qahir isku ahayn Maxamed Cabdi Sheekh Elig waan kugu soo dhaweynaynaa magaalada Toronto waxaan ku leenahay ku soo dhawow waxaan ilaahay kaga baryaynaana inuu safar salaama ilaahay nabad kugu geeyo dalkii hooyo Soomaaliland insha Allah waxaan rajaynaynaa in aad wariyaha iyo xafada heer sare ayad ka gaadhay laakiin waxaan maqlay anigu wari kuma arage inaad ciyaartay weyn oo khatar ah tahay marka waxa fiican inaad dhiirigeliso ciyaaraha waayo ciyaaruhu waxay daadisaan caruurta dhalinyarada ayay dhisaan marka waxa fiican inaad ka hawlgasho markaad waddanka ku noqoto hadii leedo waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhow Toronto iyo dalka Canada waa maasantiin dhammaan dadkii soo qaban qaabiyay casha sharafkan lagu sagoontiyeen walaalkeen Maxamed Ilig oo ah agaasimaha Home Cable TV Soomaaliland noogu yimid sharaf loo noogu yimid maasha Allah wal soo dhaweeyay oo tababarkiisii iyo waxbarashadiisii u dhamaatay waxaan ku faraxsanahay inaan casharafkan kala soo qayb galo anoo ku hadlaya magaca dhammaan membariska oo Tuesday-da ee magaalada Toronto ka ciyaara oo maarat maasha Allah tradition muddo soo socdaya walaalkii Cali Gurey uu gudoomiye ka yahay laacabkii horseed iyo qaranka laacibin badan ay nala joogaan hadda iyo raggii hore maar seer aad ahaa qaar ka mid ah Soomaaliya marka waxaan ku faraxsanahay dhammaan casharaftan dadka soo qayb galay iyo dadka Tuesday-da ciyaara walaalkeen waxaan ku sagoontineynaa si sharaf leh ku soo dhaweeyna si sharaf leh ku sagoontineynaa waxaan kaloo rabaa meesha inaan ka sheego wuxuu nagu casuumay walaalkeen in Hargeysa la yimaado oo ciyaar lagu qabanay laga qayb galo
وانا لقى أقبلي ترانا أيوة وفتي بلارنا كوي ما نسأله ولد إن شاء الله وما سنتا ويلكم سودو ولا أنا كسر نقضي رال نقضي المان هذا الكوميجرو شعبه Tuesday night traditional وحوسو سعودي over 15 years over 15 years وحنا هو جايبين أي أو وصار دبر أذيعي ولكن بلاجو أو أها قدومية Tuesday night nation أسمعنا وأومات علينا دبر أذيع وصو سمي مرهدان يان دين عنو صور دافي إن كاركي كلا الصبح وأيوخ وأكو غصبنا and شكيرو بتوتان الدين شيء جاية أنا يقول شكداس كأم بقى هذا and كليب ير أو وسط السوق اللي فيسبوكه ولك يا علي أي أحد لا يي دبري تنو حكوسه دوي إلك دبري تو إلك بعملها وحده اللي هبين كان لح جول مسات تبغ جول علي أو ولك يا وعيرتو دي هوري ومضى أفك سومالي كوا هذا شو أردن أي تقانو أي حكوسه دوي دبري تو إلك وح كده واجي بروني والد ديلا لكن سيس لو ديلا een waxay ku jirtay sheekadaas walaalkay jamaal Cali Hussein buug uu qoray oo la yiraado diiwaanka qosalka marka sheekada daba socoto oo buuga ay ku qoreed ma raba inaan caawa halkan ka sheego marka casha dambeyso nin walba waxa la rabeen xogaa uu qoslo moogtay waxa jiray nin dhalinyaro ah oo Norway jooga aabihiisu la soo hadlay oo xamar jooga oo degan degmada Wardhigley oo degan magaciisa wax la yiraahdo Xaaji Cali wiilka waa soo wacay wuxuu yiraahdaa aabaha iyo ma fiican tahay aabba gabadhan guursaday odayga rimigaal uu ahaa kama waalin wuxuu yiraahdaa aabo waa fiican tahay maasha Allah ee gabadhayay tahay waay wuxuu yiraahdaa aabba gabadha cadaan waay odayga kama waalin isma xanaajin wuxuu yiri waa fiican tahay laakin aabo waxaan rabaa inaan sheekay kaaga sheekeyo wuxuu yiri barxadii wariigley soo ma taqaan suuqa xoolaha ha xafadii aan deganeyn gurigii dhinaca nagu xigay odagii aan deganaa magciisa ma taqaan ha maxal dhigi jiray Xaaji Cali Xaaji Cali maxaas lahaa dibiyas lahaa dibiga markii muxuu sameyn jiray ciidaha xaafada lo'dooda loo kii jiray dibiga u boodi jiray dabadeeto waxa dhacday wuxuu yiri aabo cidii xaafada dibigaas iyagoo dacweynaya oo dhahay dibigiina ilmahan dhalay waligaa ma aragtay may yiri marka wuxuu yiri aabo adigu haddii dibiga Xaaji Cali Norway ka noqonaysaa adigu ku jirtaa aqyaartu waa salaamantihiin inta isugu timid waxa sharafta leh dadkii waxaan noo soo agaasimay sida ula socotiin Tuesday traditionka waxa waaye waxa muddo dheer abaabuli jiray oo waqti badan geliyay bilaajo waa ku mahadsan yahay bilaajo sida weynta ee aad cashadan iyo Tuesday-da aad aad ugu dadaashid marka waxaan meeshaan u nimid cashadan waxa waaye waxaan aan ku soo gootineynaa walaalkeen Ilig Maxamed waxaan dhahaynaa dee anaga reer Toronto nahay weligeen traditionka waa lahayn ninkii noo yimaado oo la yaqaano oo waddanka sumcad ku leh inaan soo dhaweyno marka you welcome hadaa baxdina dadkii naga gaarsii salaan waxa meel kasta aad tagtid marka kolbe warkii intiisa badan waa la wada yiri marka aniga waxa waayo hadalkayga intaas aan ku soo keenayo waa mahadsantiin walaaladayda halkan jooga dhamaantood bahda sportska reer Toronto Tuesday Nation Tuesday Night Nation iyo Tuesday Night Tradition labadaba marka aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaya maalinta talaadada la yiraa Tuesday Night-ka kubada la ciyaaraa 15 sano soo socotay in kubada 15 sano la soo ciyaaro oo la wado oo salaasa walba la wado qofku garan karaa qiimaha ay leedahay iyo maamulka iyo nidaamka iyo systemka dhisan ayu qofku halka ka garan karaya Soomaalidu waxbay bilowdaa laakiin joogtiinta ku adag marka maadaama joogtiintu ku adagtay 15 sano halka la wado maamulka agaasinka Paris
ninka la yiraahdo Balaache gudoomiyaha Cali Guray macalinka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa iyo Sate aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waayo cid walba cid baa hoggaamisa dadkuna in hoggaanaad samaysataa waa wax wanaagsan oo sharaf ah in marna lagu hoggaamiyo marna aad hoggaamiso marka maamulku waa sharaf weeyaan nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa tuu inagu dardaaray waa intaynu halkaa caawa wada fadhino in cid ino hoggaamiso marka alxamdulillaahi rabbil caalamiin anigu qiimo wanaagsan baan halka ka bartay oo ah dhalinyaro iyo waayeel muddo kara oo Tuesday night waxa weeyaan intaan Toronto joogay waxaan ku xasuusanayaa waa habeenkii ugu horeysay badiyo intaan bildhan kubad ciyaaray Tuesday night kaas badiyay intii korona wali garaacay farbarada dirqiya qaylo kubadan ciyaaray oo dhan laakiin habeenkii ugu horeysay badiyo Tuesday night oo ayaan badiyay marka horseed baan ahayo waxaan ka badiyay jeeyo marka jeeyeen habeenkaa garaacnay marka yaan idiin sheeka dhaafin alxamdulillaahi rabbil caalamiin macalin Cali Guray Faris Cumar Saleeban Buzuri Shucayb nin kale dhaa Deeq Cabdiraxmaan Khaalid Maxamed Deeq Faarax Seylac Balaache Khaalid Mustafa Carte Axmed Naasi Cabdinaasir Algor iyo Sate aad dardi kubaad celinaya aad dardi kubaad celinaya xalana iyo nalay ay nagala tagay labadooduna inoo iman doonaan insha allah neelaya xalada xaaska u timid oo xaaska ir tagay nalay marka horta aad baa idinku mahad celinaya waxa weeyaan waa wax aad u qiimo badan in walaalada oo ku jecel ood kubad la ciyaartay oo asbaratay inay kusoo dhaweeyaan runtii farxad aad u badan baan ka bartay dadkii asxaabta aan ahayn ee kubadooda ciyaaraynay Nairobi baan ku ciyaaray jigjigaan ku ciyaaro koox dhan baa jigjiga ka jirta Hargeysa kooxaan ku leenay jigjiga koox laba kooxood oo aad wanaagsan baa ka jiro ardayda jaamacadaha dhiganaysay oo Home Cable TV aan baan ka sameynay marka ka sameynay laba kooxood oo Soomaalidu isku tagtay scholarship ka heshay jaamacadda jigjiga ee ka yimid dhulka Soomaalida oo dhan ayaa marka laba kooxood sameynay TV-ga lacagta bixiya kirada garoonka isaga garamaanta iibiya magacyadan ugu qornaa jigjigay ku ciyaaraan marka tagnana waa la ciyaarnaa marka ilaa imi kooy dhiseen WhatsApp group ay leeyihiin xafiiskina sidii buu ilaaliyaa Nairobi oo kale nin jabsha la yiraahdo iyo ninkii aad maantii BBC ka dhageysanayseen ilaa Cambar macallinkii weynaa oo marka imi kubada ciyaaray wuxuu yiraahdaa baaba wuu yiraahdaa marka kubada ninka uu dhiyo baaba wuu yiraahdaa yaani si wanaagsan u ciyaara alxamdulillaah Muqdisho aan tagay waxaan ku ciyaaray soobe labada garoon ee sababa ka dambeeya iyadoo kubadu way soconaysaa marka ilaa iyo Jidda ilaa India meel kastoo aan tago kubadu waan ku ciyaaraa laakiin qiimaha maanta Toronto se la igu soo dhaweeyey yacni ma malaynaysid aad iyo aad baan Tuesday night ku mahadnaqayaa Jeyo iyo Horseed anu Horseed baan ka tirsanay ninka Horseed garanayin baa garanaya Horseed 1975 iyo waqtigaas iyo Jeyo wad ciyaariyeen macalin Cali Guray xulka qaranka Soomaaliya Horseed qiimo badan buu kubadda cagta ku leeyahay waa inay bartaan dhalinyaradu oo imika arkaan inay macallimiintoodii horeeyay dadkii ciyaaray waqtiga kubadda inay qiimo u leeyihiin oo mar walba ay joogaan marka sababtoo ah waxtar bay u tahay mar walba qofkii kaaga horeeyay kubadda aad barato adigana baritoola qofka kale ka yar baa ku baranaya adduyaduna waa qoris ku dhiibkiina qayb bay ka tahay markaan waxaan ku faraxsanahay in macallinkii ag joogo oo Faris ag joogo oo ciyaartoyga halka kubadda ka bilaabay markii wadanka halka la yimid sagaashameediyadii de si wanaagsan kubadda u ciyaaray saaxiibkay Cumar waan isku jiri doonaa ciyaarta dambe laakiin waan isku dhaaranaynaa habeenna waan badiyay habeenna waa la iga badiyay habeen toddoba la ii dhiibay habeenna afar baan u dhiibnay salaasada soo socota salaasadii waan isku dhaaranay waan isku qaylo tagay marka waxaa la leeyahay khaldaanka ma la sii daayaa oo koobka waa la siiyaa mise khaldaanka koobka waa lagula dagaalamaa doorkan marka algoorna dagaalku doonayaa Faris la sii daayo doonayaa laakiin ma doonay in la sii daayo isfdeeran u dhaaranaya iyo daynuunahay diine warka insha allah wallahi farxad badan baa anigu aan dareemaya qalbigayga niman dhalinyaro oo walaalanay oo jacayl badan iyo ixtiraam badan iyo wanaag badan Torontona soo dhaweyntan inay leedahay maan moodayn aniga laftaydu maanta waan bartay Toronto si fiican baan u bartay
waxaan tagay Sweden, Norway, Denmark iyo Switzerland. Dad badan oo asxaabteyda oo aan kubadooda ciyaari jirnay, kubad kumaan ciyaarin dhulkaas oo dhan. Laakiin akhyaartii kubadaan u tagay, waxaan u tagay Hassan Haaji, Hassan Atros ayaan ugu tagay Norway oo ciyaartoygii ka dambeeyay baa isagu. Marka Norway isagu nigu casuumaysan oo kale, laakiin kubad maan madbacad u haa. Marka kubad maan ciyaarin. Marka waxaan leeyahay kubadiina waan ciyaaray, casimadiina waa la siiyay, walaalnimana waa la soo dhaweeyay. Taa waan ka mahadnaqayaa qaldaamiinta kalena saaxiibkanayna sidaa ula socdaan. Ama sentiin Tuesday night ha noolaatay insha Allah. Alaykum salaam cabdi naasir algor gudoomiyahaygii horseen macalinka weyn aduuna adjeeya tahay way Tuesday night yaa fasaxa waxbaan iska celinaya habeen baad iga badisay habeen waan badiyey habeen baa haday habeenkaasi way isku dhamaanayna waa koobkii anigoo ku hadlaya magaca Scarborough jariida degan ee reer Soomaaliland anigii Mustafa oon kasoo qayb galnay caawa xafladan loo sameynayay sagootinta Maxamed Cabdi Sheekh Ilig waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalkay Cali oo ah gudoomiyaha kooxda ciyaartoygii hore ee dhulka qaranka ee Soomaaliya kooxdii horseed caweeye maalin walaalkay madaalaha kooxda Tuesday night walaalkay Allah khayr ka dhigo saaxiibkay Bilaajo oo anigu dhowri 4 sano ka hor aqdinay waxaan idin leeyahay dhamaantiin aad baad u mahadsantihiin saaxiibkay Faris Xalane muxuu ahaa Khalid iyo dhamaan Sate muxuu ahaa Arays walaalkay Cabdiraxmaan Xeere Farax Maxamed waxaan rabaa yahay intii aan joogay 17 sano Toronto caawa habeen ay iga farxad badan tahay ma jirto waxaan u sheegayaa ummada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa iyadoo horseed joogta ninka jeenya la jiray uu qaldamay waa nin qaldan waa nin khadku ka dhisan yahay walaal waan ku leenahay horseed joogta jeenya waxba ma aha laacibinta dadkii ugu sharabadnaa waan ku dhahaa Cali Gurey waan ku dhahaa Scott Shaas kull xaq ay jireen ninka jeenya la jiray uu qaldamay walaalow soo noqo oo horseed dadkaagii sharabta lahaa laacibinta ugu khatarsanaa walaalow waa ku barayna ku soo noqo waa qaldantay qalad kale waa ka saxayna ka soo noqo wa salaam alaykum kuban dhigay jacaylka bilciida igu tiri bishaari bogaaji farxad buruuray alla buruuray farxad buruuray goorta billaahi kubartay maal khayr leh kugu beegmay kuban dhigay jacaylka bilciida igu tiri bishaari bogaaji farxad buruuray alla buruuray farxad buruuray goorta billaahi isaa aashaqo baan wadaagnay buugaa bilaaga quruuku aburnay gudbadan gadaashii bogsoonay barakana kalgacalkii keeni keenina yeelay barakana kalgacalkii keeni keenina yeelay isaa aashaqo baan wadaagnay buugaa bilaaga quruuku aburnay badan gadaashii bixoonay barakana kalgacalkii keeni keenina yeelay barakana kalgacalkii keeni keenina yeelay naftaan isku bixin lahayne bal salaama awdayo naftaan isku bixin lahayne bal salaama awdayo